dhawaada warka fiidnimada macallin media fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe saar gambalka furada wararka ugu dambeeya waa fiidnimada isniin soo galaysa qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah khilaaf xoogan oo soo kala dhaxgalay gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi dowladda federaalka soomaaliya filo soomaaliya madaxweyne farmaajo isla markaasina cabdi xaanshi oo ka hor yimid qorshaha filo soomaaliya aniga ayaa soo magacaabay guddiga doorashada gobollada waqooyi isla markaasina filo soomaaliya ay doonayso xildhibaanada gobollada waqooyi ka imaanaya inuu gebi ahaanba asiga uu ka dhigto saxaabtiisa hase ahaatee cabdi xaanshi ayaa darafta kale kaga dhegan gudoomiyaha aqalka sare ee soomaaliya mudane cabdi xaanshi cabdulaahi ayaa dhaliilay qaabka ay dowladda soomaaliya u maamulayso doorashada kuraasta baarlamaanka ee xildhibaanada gobollada waqooyi wuxuuna dalbaday inuu isaga soo magacaabayo guddiga doorashada ee matalaya gobollada waqooyi xildhibaanada gobollada waqooyi ee koonfur galbeed ayaa waxaa la sheegayaa musharaxi helaa inuu gebi ahaanba doorashada ku guulaysan doono tartanka soo socda hase ahaatee cabdi xaanshi ayaa marnaba taasi ka ogolaanaynin madaxweyne farmaajo inuu afduubto xildhibaanada gobollada waqooyi cabdi xaanshi cabdulaahi ayaa qoraal uu u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada waxa uu ku sheegay in intii lagu guda jiray shirarkii looga gaarayay hannaanka iyo wakhtiga doorashada aan wax tixgelin iyo qadarin ahna la siinin midnimada qarannimada oo ay u taagan yihiin siyaasiyiinta beelahaasi ku matala dowladda federaalka soomaaliya oo uu la jeedo reer waqooyi sababta ayuu sheegay in madashii lagu go'aaminayay heshiiskii siyaasadeed ee doorashada 2021 iyo habraacyada hirgelinta heshiiskaasi aysan goobjoog ka ahayn siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta matalaya gobollada waqooyi ee Soomaaliland madashaasi oo ay ahayd in ay ku yeeshaan matalaad iyo go'aamada sida uu yiri gudoomiyaha waxa uu sidoo kale sheegay in heshiiska shirkii golaha wadatashiga qaranka ay ka maqnaayeen siyaasiyiin matala gobollada waqooyi cabdi xaanshi cabdulaahi ayaa sheegay in xukuumadda soomaaliya filo soomaaliya aysan xaq u lahayn in magacowdo guddiga doorashada gobollada waqooyi sida lagu qoray heshiiska doorashada ee ay gaaraan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada sababtuna ay tahay aysan soo magacaabin xubnaha dowlad goboleedyada gudoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in sidaa daraaddeed uu isaga soo magacaabi doono labada xubnood ee gobollada waqooyi ku matalaya guddiga doorashada heer federaal labada xubnood ee guddiga xalinta khilaafaadka iyo 8 xubnood ee guddiga doorashada heer gobol ee gobollada waqooyi ayuu yiri si kastaba ha ahaatee cabdi xaanshi ayaa iminka si weyn uga hor imaaday damaca madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin oo ah xildhibaanada gobollada waqooyi ka imaanaya in ay halkaasi fadhiisiyaan asxaab ama dad ka tirsan nabad iyo nolol isla markaasina xildhibaanada sidaasi ugu codayaan madaxweyne farmaajo hase ahaatee cabdi xaanshi ayaa iminka gees kale kaga dhigan isla markaasina sharci ahaan ama dastuurka ama heshiiskii muqdisho lagu gaaro waxa uu sheegayaa in filo soomaaliya aysan soo magacaabin laakiin gobollada waqooyi dadka matala ay soo magacaaban gobollada waqooyina waxaa matala gudoomiyaha aqalka sare master cabdi xaanshi dhinaca kale ra-iisul wasaare roble oo hal arrin uga digay golihiisa wasiirada cusub ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa kaga digay golihiisa wasiirada inay ku kacaan musuq maasuq iyo ku takrifal awoodeed muddada ay xilka hayaan ama wakhtiga yar u harsan injineer roble ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa ay sii dardargelinayso qorshayaasha ka soo hor jeeda musuq maasuqa xilli uu booqday 3 xarun oo muhiim ahi ra-iisul wasaare roble wuxuu booqday bangiga dhexe wasaaradda maaliyadda iyo dekedda magaalada muqdisho wuxuuna kulamo la yeeshay madaxda iyo maamulka hay-adaha iyagoo ku sugnaa goobtooda shaqada wuxuuna ka dhagaystay warbixin ku saabsan sida ay ugu adeegaan shacabka iyo hufnaanta maaliyadeed oo ay adeegyada ku fuliyaan ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble wuxuu sidoo kale sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay dhowridda ammaanada ay u hayaan shacabka soomaaliyeed isagoo dul istaagay inay muhiim ahayd tallaabooyinka ay dowladda qaaday oo xubno ka tirsan xukuumaddii hore loogu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne kormeerka maxamed xuseen roble wuxuu salka ku hayaa inuu dardar siinayo maamulka ilaha dhaqaalaha dalka iyadoo waddanka uu ku jiro kala guur wuxuuna sidoo kale ugu baaqay inay dardar geliyaan howlahooda iyadoo dhaqaalaha uu hoos u dhigay xanuunka caabuqa 19 dunida dhibaato weyn ku soo kordhiyey xukuumadda ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa waxaa looga fadhiyaa inay dalka dhaafiso marxaladda kala guurka ahi kana shaqayso arrimaha doorashooyinka amniga iyo sidoo kale waxyaabaha aas-aasiga u ah ummadda soomaaliyeed dhinaca kale muxuu ku soo dhammaaday kulankii qalbi dhagax iyo xildhibaan odawaa waxaa maanta caasimadda kenya kulan ku yeeshay xildhibaan cabdiraxmaan xuseen odawaa iyo halgamaa cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagax magaalada nairobi oo ay maalmahan ku sugnaayeen wufuud aad u culus ayaa maanta kulan qada sharaf ahi iyo is-xog wareysi ku yeeshay halgamaa cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagax iyo
أخيار لصعوتي إيه حلبانكا قردردي إيه قفكي عدا إيه نظامكا حدا جيرا أي أجيستين إيه الدروفها ومري أيو إيه ورمي أيو يري أدوا وحونا أها كولان كيني أغوه الرأي إيه أن هالجماع إسكو أرقني تن إيه قفكي تاريخ لأها إيه لو جيستي وحاو كم هاد عليا سيدا قروح دا إيه خيمها له إيه أي بلشادة صوماليا الدفاعين كالنتي لما إلاوانكا أها إيه أي داد بدن أو مسوليين أهي أغديدين أهنتيسا حق حسان سيا شيخ شريف شيخ احمد او كدغ مغارده جوار اسلام مركاسنا ان لا اوغين اوجيد كدبته هسا اهاتي اسيغه وها او شيغ انو هلكاسي ديب هوشيسين او بلابايو دغنين علوس او شيخ شريف شيخ احمد بيحيي مركو مغارده جوهر كدغي مدحويني هوراي دولتي كوميل غارك اهيد سوماليا شيخ شريف شيخ احمد ايا غورد ويد غاري مغارده جوهر اي عاصمه مامول غوبليت كهير شبيل هلكاسي او سي وين لوغو سو دوويي مسؤولين سرسري او كتيرسن هير شبيل مامول كا غوبل كا شبيلده دخه iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ku soo dhaweeyay garoonka diyaar daha ee magaalada Jowhar ila wareedo lagu kursoonaan karo ayaa inoo sheegaya inuu Sheikh Shirif Sheikh Ahmed Madaxweyne hore ee Soomaaliya ka qaybgali doono dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan arrimaha doorashooyinka maamulkaasi lamana oga sida uu saameyn ugu yeelan karo maadaama dowlad federaalka Soomaaliya ay gacan bir ay ku ahayso hase ahaatee Madaxweyne Sheikh Shirif Sheikh Ahmed ayaa la ogeyn halkaas dib u heshiisiin kaliya oo u tagay ama inuu isku soo sharaxo madaxtinimada Hirshabeelle isla markaasina halkaas oo dowlad federaalka Soomaaliya dagaal ku soo bilaabo way dhici kartaa Shariif ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda Hirshabeelle ee ku sugan Jowhar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada marsi horeysa oo wareysi dhiibe ayaa waxa uu yiri wayna dhibeysaa in Hirshabeelle mar kale la dhiso ayadoo qalalaase siyaasadeed isla markaasina beelaha wada dega ay dhibaato xoogan qabaan isla markaasina waa in la sameeyo ayuu yiri dib hooshiisiin dhab ahay Hirshabeelle oo muddo fog wajahaysa dhibaatooyin adag ayaa hadda ku jirta marxalad kala guur ah iyada oo lagu muransan yahay qabsoomidda doorashada maamulkaasi si kastaba ha ahaatee safarka Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa ku soo aaday xilli maalmihii u dambeeyay oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya oo uu ka waday kulamo siyaasadeed isla markaasina laba bari ka hor uu ka soo degay magaalada Muqdisho Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa saacadaha soo socda la arki doonaa waxa uu ka dhex bilaabo magaalada Jowhar hadii uu ka hor istaago filla Soomaa aliya afduubida ee ku hayso maamulkaasi Hirshabeelle mucaaradka ayaa aad u soo dhaweyn doono hadii uu sidaas sameeyo hadii uu farsamo kale sameeyana waa la arki doona dhinaca kale dawladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay xilibanada labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qoraal soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa soo saartay qoraal ay ku soo dhaweeyneyso soo xulista baarlamaanka labaad ee dawlad goboleedka Hirshabeelle bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa loogu hambalyeeyay baarlamaanka labaad ee loo dhaariyay dawlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka qayb qaatay hannaanka geedi socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa ay uga mahadcelinaysaa guddiga soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle shaqadii wanaagsaneed oo ay ka qabteen soo xulista xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu yiri bayaanka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya sidoo kale bayaanka ayaa lagu yiri wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa ay u hambalyeynaysaa baarlamaanka labaad ee loo dhaariyay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka qayb qaatay hannaanka geedi socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ugu dambeyntii wasaaradda ayaa guddiga doorashada Hirshabeelle ku dhiirigelisay dhammaystirka inta ka harsan doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi si kastaba ha ahaatee mar halkaasi khilaaf xoogan uu ka taagan yahay isla markaasina qabiilada ugu waaweyn ama reer Hiiraan ay ka maqan yihiin intooda badan ayaa iminka wasaaradda arrimaha gudaha si xun u taageertay taas ayaana caddaynaysa in filla Soomaaliya xildhibaanada dhalinyarada ahi ee meesha keensatay dhinaca kale isla Hirshabeelle ayayna ku jirnaahay xilliga la dooranayo guddiga baarlamaanka Hirshabeelle oo la shaaciyey guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta soo saaray isla markaasina shaaciyey jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle war ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in maalinta Isniinta ahi ay bilaabanayso qabanqaabada qabashada ajandaha musharaxiinta guddoonka baarlamaanka halka 3 bisha November oo ku aadan talaadada ay musharaxiinta jeedin doonaan khudbadahooda sidoo kale guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay
in 4 bisha Noofeembar oo ku beegan maalinta Arbacada ahi la qaban doono doorashada guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee maamulkaasi Hirshabeelle. Howlaha la xiriira doorashooyinka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ku socdaan si dardar leh, waxaana jira beelaha qaar oo qaba tabashooyin ku aadan in la beddelay xubnihii ay u xusheen inay ka mid noqdaan baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Khilaaf xooggan ayaa weli ka taagan.